sirka arimaa wasiirka arimaa badroolka markii oo madaxweynaha diiday oo bari iska dhigo madaxweynaha aniga shaqo kuma lihiyar wax la siixi karna ma jirta yiri asaxtaa yiri hadda waxaa la yiri ogolow jiraano dadka masaakiinta markay soo sawiraya wallaahi saa u dhibsada ilaahay iga sarray waxaa dhihi jiray kumaayan waddanka yaa ka suuliyaa dhihi jiray kumaayan waddanka war haddii lagu sawiro xataa wuxuu ilaahay kuu qarin ma helay wuxuu ilaahay kuu qorin miyaad helay maya